arinta markaynu ka hadlayno dhowr arimood baan xusi doonaa. Taa horeysa waxa weeye diintan gaaladu hadda ay xayeysinayaan yuhuudda iyo reer galbeedku ee layri waxa laga maarmayaa diimihii kale waqtigay soo bilaabantay maxaa si looga jeedaa maxaa loo adeegsadaa khatarse maxay leedahay saddexdaa qodob ayaynu isku wacyigelin doonaa iyadaynu ognahay adduunyadii maanta in masalo keliya lagu wada fadhiyo asbaxad qurfatan waaxida ay noqotay maqsin keliya oo layswada arkayo layswada gaadhayo diintan laleeya waa diintii nebi ibraahim oo waa la xayeysiinayaa oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood yuhuudiyadda kristanka iyo islaamka waxay soo bilaabantay wixii labadii kun ka dambeeyey fikradda iyada ah sirta ku jirtaa waxay tahay waa qodobka labaade in la lumiyo tadyiicu lmuqadasaat muqadasaadka in faraha laga qaado oo la yidhaahdo wuxuuba waa isku mid waa saddex diimood oo ilaahay ka wada yimi ilaah keliya unbaana la wada caabudaya maxaaba la isu haystaaba qudus saddexdeenuba waynu wada leenahaye kuwa imika ayabaha loo daayo waa tahwiidu qudus in la yuhuudiyeeyo la yidhaah kuwa imikaba ha iska joogaa si kuwa kalena ugu cibaadaystaan iyadoynu ogsoonnahay inay ahayd qibladii dadka muslimiinta ah ee hore qur-aankana ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu kaga hadlay siduu u karaameeyey goobtii nebi maxamed lagu casuumay inay ahayd sala allahu calayhi wasalam markuu nebigu khasawaadkiisi iyo futuuxaadkiisi iyo dagaaladiisa uu sii waday yurub uu ku wadayna meeluhu ku jahaysnaa bay ka mid ahay inuu qudus xoreeyo laakiin ilaahay wuxuu ku guuleeyey cumar ibnu khadaab radia allahu canhu iyo muslimiintii la socotay markii dambe haddana saliibiyiintu dib ay u qabsadeen nimankii mucatabku dirirka ahaa ilaahay wuxuu ku guuleeyey salaaxuddiin alayuubi weligoodba way tamaneeyeen yuhuuddu inay qabsadaana waxay odhan jireen haykalal sulaymaani ayaa halkaa ka samaystay yuhuuddun nasaaraduna waxay odhan jireen waa meeshii ciise uu ku dhashay kuna soo degi doono arrinta sirta labaadee ku jirtaa waxa weeye atadbiicu maca alyahuud watazallufu ilayhim wa khaasatan xukaamu bacdi duwali alcarabiya in yuhuudda laysku arjisgareeyo laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo oo ay isleeyihiin malaha hogaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin markaasi ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab bal haddaa yuhuud maanta ka ag dhowaada maadaama yurub iyo maraykan xambaarsanyihin kuraasta baadilka ku fadhidaane muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan sidaa daraaddeed yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kaley ku sii daraan hadda markii qudus loo daayo waxay ku hamiyayaan waxay odhan jireen israa'iil alkubraa israa'iiltii weynayd oo ay ku sheegaan inay min anniili ila furaat ka bilaabmayso niil oo masara ilaa furaad oo ciraaq ah maraykankuna hadda wuxuu la hadal hayaa inuu idhaahdo turkiyana way ku jirtee ku darsada waxay bilaabeen iminkoo daraasadahooda baarlamaanka laga ansixinayo ku soo jira sida macluumaadka qoran ee sheegayaan inay u qaybiyeen dowladaha islaamka magdhow ay weydiinayaan dowlad heblaaye intaasaanu magdhow ka rabnaa dowlad heblaayena intaa markay tii hore u hirgeliyeen taasay soo bilaabeen matalan sacuudiga oo kale waxaanu ka rabnaaba inaan boqol bilyan macnaha boqol kun oo milyan oo dollar waxay xoolahaasi naga lumeen ama dadkaasina laga dilay laga soo bilaabo waqtigii nebi maxamed bay dhahay sala allahu calayhi wasalam dagaaladii khaybar iyo bani qurayda iyo ila sacuudi arabiya ku yaaleen dowladihiinuna waa isku mid idinkii aabayaashiinba iyo rasuulladiinuba wixii naga disheen hadda waanu rabnaa kolada cagtayada hoosteeda ku jirtaan waa deymaha iminka la hadalhaya loo qaybinayo sidii ay jarmalkaba dee uga codsan jireen dad buu naga laayay deyntoodii dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galeen yuhuudi inay ku joogayaan ilaahay baa aada uga warramay ballanta yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo aw kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktharuhum laa yu'minuun ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu ilaahay
بقالدودو وحي ليس علينا في الأميين السبيل ومضاها النقا النقا الصهري وحوذ هدان نقاضا نوضنا لقو عقابونا لقو عذابا ما جرتوا نو حلال قرآن كابا نو شاقيبا أرنت أفراد كترتا وحوي الدين الإبراهيم يلا وضوضه يش كده وين تيهوده تبديل الدين الحنيف الإسلامي الصحيح والتميعه دين تنا إسلام كأيدتك كل جين لقى درك يوم يحكي الشذيري وضد بدن عام بقى الهلايا عروق حكومة ذا حق بدن أفوف يان ضد بعد جيستا ترى تنا ومد الدين تود سيقولنا ولا يعني يصير الدفاع يعني يصير وأتخاين ضد بابا ما لقيا بابا إن إيران دخل كنا بكسر دواتي ماين وحى للشيء يا رميسن إلهينا سبحانه وتعالى آد بوجدك رسولكم آد بوجدك رماه سكله الله وحول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا سنة كي وجد بيو نبي واحد شيء مركو مدة سقطية هذا سائل هاي وكسودة شيء لهاي ولا دين تين باردين لما يسترى ونعمتي إسلام كاس وقرآن رالي وقرن والله تذكرنا كل رقمان دين كلام ما نبي إبراهيم أي كبان أبورتين إلى هاي الرنكي سوو كورما وحول ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين بحوية كحقا إن قال هذا النبي إبراهيم مشركنا موهين يهودنا موهين مسلم بها حنيف ودين تسلام كتدك كهر كعية نبي محمد صلى الله عليه وسلم مال المالما كم إذا أمد آد بوعدي مستقبل كوذو كورمي قدبت قيرا لبو تشادي دردارا كنا كتري عليكم بسنة وسنة الخلفاء الراشدين عضوا عليها بالنواجي وحبا صوتوا الدولة يصوص عليه دين تيدا يسنة إذا هايستوا قوسك كو قنين أبو لها رسول صلى الله عليه وسلم الانتاني يدا مركا الله وضوضا وحلو قتش يدا انت الشنادة تضيع حق الفلسطينيين وتخذيلهم وتهجيرهم ومدي ولا لهنها الدلكة الدقنا المقدسات كمسلمين تولى لنا فلسطين إن شاء الله يتلقى قفص ذي ماشا مدى كوابانا سنادين مكالاقة جوغة طبانا سنادات إن ماشا بلقى الدريريو وريوه دينا للدوميو تخذيلنا لقو سمايو اللي هو تشيو قد يضا يضوا فلسطين بورن جران عربي محانا قلقى ذي ليني مكا فلسطيني يقو طالع ويقرد ليني بي لي قاركودنا إلهي باي سوغو كوارنا مايا مسلمين تمرك قول عرب قفصتو حولو وين استنصروكم في ديني فعليكم النصر دين ولاليهن قايب كميرا لذات قفصتي كور مذيه قرقار دين ويديستان فعليكم النصر وحيد كواتي باب لهاي النصر وحي لود دقالما يوحو هاددك مسلمين تاين لود إلا الظلميو دل كوذي يدد كوذ الله قبصده أولا الله يولا وحد قدبه وذين للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير إلهي باوحو سبحانه وتعالى وحا الله أقول هاددك مسلمين تاين دقالما ما دام للظلمي هداوه لو إذان إلهي النصر قوذ واكراه وحا ربي وحسي وحيابها جهاد كددك اللقوة كبيرة كم تمرك دلكاغا يدون يدادا يددكاغا لغا ظلمية لغا قاضوا إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تبروهم وتقصدوا إليهم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون ددك مسلمين تدلمية دلك وذاك قاضي إيقا قحيي إنا حرير لي لتاني يقعل تويو ضدك ساسا من يوى الظالمين بولهي سبحانه وتعالى وحي نوكسونه ومضى إسلامك وحي نوستي موضى وضمى ذي سيدا كوينا نعمرنا إسلام كتلين إيا لغفر أمروتي سيدا فلبين يا بورما يا أندلس أو إمك إسبين يا رب حين أفريكا دحين يا مالك لها مركا ديالة تناسو شوضا كاسو كدينية متكلا كدينية متكلا كدينية استاه ربا ينص شيخ نبر كقدس هي فلسطين هي لوغه هاد ارض الشام waxay oranayaa waxaan u deganaan jirnay madiina beeraha ayaga way sii muuqdaan nabi maxamed baa naga eriyay suuudiga waa ku haysanaa masaajidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam leeyahay ku aasan yahay ahdaafta iyo ujeedooyinka kale ee waxa kamida tafriiqul umma wa shaqqu sufufi ummada islaamka inay qaybiyaan عدة كاهر جيدة إلى قيب السود اسكو جيدة كما أتكاتي وحيابه مدى إسلام كويكو قول إسلام بكم إذا هاو إذا جيركم ويمري وايان قالدو يهودي النصارى
waxa ay ku guuleysteen waxa kamid ah in la qaybiyo qabaayil loo qaybiyo xuduudo iyo wadamo loo qaybiyo aad buu ilaahayna uga digaya inta aayadood ba tafarruqiyak kala taga muslimka ka digta ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم كو استخلافو كلا هلا ميد نقنينا با الى هول اي ارحدا كجبه دينتي اسكو ديداي عذاب وين بايد كو دحي دورا ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء نبي محمد ادو كميد ميهدو كما جرتي كو استخلافه دينتودي كو كلا تغي ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم الله وحول الله سبحانه وتعالى هايس خلافنا همرمنا الدين تينا نحجستا تدكينا نوروريا واصبروا إن الله مع الصابرين صبر وعاد وقد دفاعي سكو صبر إلهي سبحانه وتعالى إذن بربر تاقنا مركا وحال الله إلا هذا خلافك إياك لتقو وحاو تكسيابو لهي الريح وأود أمدو أي لاذا أشي شايس كقع عبيه كرتين لقاها يبدا يسنكرو إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون دينتي نوطع ومتكليا أنا أقول إلهي إني كلي هابانا أنا أقول إني عابودا مذا يسناد أو رسناد إنت آيات كور رميسا أمة إسلام كو إناني مبرر إيا السبب هاي سنيني كالكعاني كالتقا وشيدو إنك مركا لقال لي الدين عصبة للسمين يوا يهودي لغوه ليو ساين هربو سارقني مقدسات كي يقابه قيمة بدنا مسلك لقى فرفره هاسوس يسوع له ما محي مركوا محي ألد الله استعماله يو الدوين كلام رأيو أرينا هاي نصوص شئنا يدين تعصب الله حيسين يدين تسلم كلاجو بابين أيو وحلام رأيا الجمع بين رجال الدين والسياسة ليعملوا معا وليصلوا معا إلا كل مية رج السياسة ده كامين شري رج الدين وهذا كيس السياسيين تي أرين تن قرفين أيو wadaadadii diinto la soo ururiyay kuwii kristanka kuwii yahuuda kuwii muslimiinta isu imanaya oo kulamo qabanaya oo oranaya siraacaadkii iyo mushkiladii baa dadka ku badatay iyo khilaafaadkii si loo heshiisiyo ummadu Ilaahay bay adoomo u wada yihiin bala la soo waday fariisto oo xuquuqda iyo insaaniyadda loo ilaaliyo walaaltinimada iyo insaaniyadda la ilaalinayo islaamku waxba kama qabo والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يهودي مدينه له شيء وايضا سورة الممتحنة كسوغان كوا هراي سواد دليشاني ان كوا دنبنا وي كتغيا كوا هراي شيغيا والله معاملده والله وناجين كرا اي عدالته غالده لكن مركا اذن ظلميان مايا قيبته هرنا ولا قادنا يا قيبته دنبنا ولا كتغيا وارمان لو استعمالي كميت هاي فرسموينكاس iyay lo qil dayo waxyaaba loo isticmaalayo waxa kamida wadada loo maraya maayu sama bi usari salaam jamaa'atun tantashiru fi kaafati duwal usaru salaam qoysaska badbaadada wa ko xaal isu geynaya kala duwano dawlad walba ku jira dhaqaalahooda laho shayhu maal gelinayo la yiraado wa qoysaska badbaadada ama saaxiibada nabadgelyada ka shaqeeya waxa saddexaad oo wadooyinka loo marayo kamida al-bahth al-ilmi al-mustamir al-mushtarik al-mushtarak wa i'adatu qira'ati an-nusus ad-diniyya in meelahan akadeemiyada jaamacadaha iyo daraasadaha ay lagu sameeyaan arimahan aad loogu baaro walaalada bal hal iska kaashado muslimiin iyo ummadaha kalaba sidii loo sharxi lahaa nusuustan iyo daliilkan oo loo fahmi lahaa loo casriyeyn lahaa jaamacadaha horseedka ka arimaha waxa kamida Mareykanka ku taalay leeyahay Harvard waxay leeyihiin al-bahth in al-bahth lis-salam al-alami madkhaluhu al-asas huwa istiqrar al-sharq al-awsat daraasada waxa loo sameeyay duuyadu si ay u degto nabad loo helo mushkiladiisa waxa waa sala bariga dhexe saadaraade mushkilada bariga dhexe waa in la dajiya oo khilaafka laga saarayo dadka joogo dhan la walaaleya daraasadu caynkaas ay u socotaa yahuuda loo daayaabay isugu biishoonaysa maasha afraad loo maraya waxa weey al-umamul mutahida qaramada midoobay oo in ogsoonahay qolo inay iska leedahay oo waxay leeyeen rabdu hadii fikra bi ahdaf at-tanmiya li mukafahati al-faqr abra al-hiwar waxay raadeen marka la doonayo adduunyada in faqrigiiba in nahareeyo dhib inagu keenayo khilaafada la soo yareeyo
meel kasto muran ka jiro hala soo afjaro madiin cusub ba keentano dadko dhab ku walaalobayaan xoojinay wali waxyaabaha ka sii warama waxa kamida adduunyadu waa laba nusuun nus waxa weeye China iyo Hindiya way iska degeen balaay kama jirto laakiin nuska kale ee balaayadu ka taagan tahay waa saddexdan diibo dadka haysta reer yahuudaad iyo kristan iyo muslim marka nuska kale mushkiladooda hadii la walaaleeyo adduunku ba muranka uu ka baxayaa iyo faqriga iyo qaxootigu marka saddexdiinnan haddii ay isu tagteen idiin ogolaanay wuxuu dhamina waxay isugu biyashubanayaan in yahuud loo adeego waxaa ka mid ah shanaad meelaha loo maraya alquwa alcudma almucaskar algarbi khaasa awoodaha waaweyn ee ay u horeeyaan reer galbeedku ayaa kow ka ahoo xambaarsan 2013-kii waxay asaaseen dowladda maraykanka fariiq ama koox 100 qofa oo ka shaqaynaya arintaa oo kala badh ay rijaalu diin ragga diinta yihiin oo gaaliya islaam bay isugu jiraan wax cajiiba dowladdan cusubi markii ay timina may bedelin iyadoo la ogsoon yahay labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jumhuurigu inay isku yiriyaan oo ka hore maamulkiisa ay wixii ay sameeyeen oo dhan bedelaan guddidaa may bedelin waayo wax ay doonayeen bay guddidaas kuwii hore iyo kuwa dambe ba u shaqaynaysa sidiiba hawshii wadaa meelaha loo marayo waxaa ka mid ah iskaashiga dumarka in dumarada iyo shirarkooda iyo isfahamsiintooda iyo saaxiibadooda iyo la isu geeyo la yidhaahdo waa sabiil xurriyad sabiil taxriir ilmara meelaha ay gabadhu ku xoroobaysaba weeye ruuxa dumarka ah khaasatan wadamadan lagu gumaystay carabta si ay uga soo baxaan guryaha iyo xijaabka iyo xorriyaddaba halkaa ka helaysaan waa halkaasi saaxiibtinimada ka qaybgala diimaha waxaa ka mid ah tawaasul maca shabaab bictibaarihim alasaas lilxaraka walmustaqbalu lahum iyo dhalinyarada dhalinyaradii oo baraha bulshada ku xidhan oo tacliintii garanayo adduunkii la socda in iyagana la yidhaahdo xorriyaddiin iyo mustaqbalkiinnu halkan uu ku jiraa dibna u qixi maysaan faqrina arki maysaan iska wada walaalooba makhaatirta ama khatarta ku jirta saddex arrimood bay ku soo ururaysaa marka hore waxa weeyaan maraakisul cibaada ayaa waxaa loo bedelayaa maraakis diblomaasiya meelo siyaasadaba laga hago masjidkii iyo xafiisyadii lagu mideeyo oo karaamadoodii ay waayaan muqadasaadku sidaa kaniisadaba arrimahan ugu hayna masjidkana dhib male howlaha waa lagu qaban karaa ee kaga hadla arrinta labaad oo diinteenna iyo manaahijteenna wax laga bedelo oo manaahijta waxbarashada yunisco marka ay soo guddiyaal u saarayaan inaguba ka mid un bay nahay in dib loo eego meelihii diinta lagaga hadlayay oo wixii arrintan aan u adeegaynin sida jihaadka iyo ummadaha qaybsan oo gaaliya islaam u qaybsan iyo kaafir iyo waxaasoo dhan laga shaandheeyo eray bixin kale loo sameeyo waanay socotaa arrinta ugu khatarsanina waxa weeyaan man hum asxaabu lxaqi lasli in la daraaseeyo la yidhaahdo khariidada caalamka dib ha loo eego ha loo abtiriyo arrimaha iyo taariikhda oo horta sidee dalalka loo kala lahaa dabeetana waa adiga arkaya marar badan kolkaa dhegaysato dadka wax qora iyo kuwa meelaha ka hadlaya iyo carabtii qaar baa waxay leeyihiin meelahan iminka aynu joogjoogno yuhuudda asal u ahaydba qur-aanka akhriya qudus waxaa asal u lahayd yuhuudda falastiiniintan shalay bay yimaadeen dowladdooda wax yar bay jirtay waa looga horreeyay meesha maxay dadka ugu qabsanayaan arrimihiiba markaa khariidadii caalamkaba waa la bedelayaa jihaadkii nebigu uu qaaday saxaabada goobihii la xoreeyey balarta ayaa asal u aynu dib ugu noqonay dee annagaaba naga qaadeen maxaynu isleenahay haddaa marka wax badanoo noocaas haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuniyah oo caalamiya maxaa kuu soo haraya idan markaa wuxuunaynu baraarujinaynaa ummadda soomaalidu kolay dhagahay wax ka dhagaystaan in badanoo ka midna casriga waxbay akhriyaan inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka saxda ah inay helaan wixii la gudbanna ay yeelaan iyaguna ay ka feejignaadaan cudurkaa faafaya.